siyaasiyadda shamis qardajeex oo ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga wicid ahna mas'uul miisaan culus ku leh waddanka kanada waddanka soomaaliland taasi oonan jeclaysan waxyaabaha ka dhacay meeshan rag baa meesha mas-uuliyadda aan u dhiibanay oon xil u dhiibanay oon wax u dhiibanay xilkii aan u dhiibanay intay halkaa ku daadiyeen rugufeen ilaahdeen waanu daadannay oo waanu istuuray ayay doonayaan inay haddan xaggaasi ka soo wareegaan oo dhuuna dhow ay ku ciyaaraan oy kalba shamiiskii ay xaggan xidhaay haddana xaggan usoo xidhaan oy kalla shamiis cas noo soo qaataan kulla ku buluuga noo soo qaataan kulla ku garaya noo soo qaataan waxaad leeyahay dalkani wuxuu baahan yahay change annagu haddii aanu nahay dadka reer dibadaha jooga ee reer soomaalilan waxaanu jecelahay kulmaya inuu ka baxa meesha wa xumaaday anagu haddaan dumarka reer soomaalilan nahay ee dibadaha jooga ama gudaha jooga xag la toosiyey ayaan aad iyo aad u taageersanaa xalay markaan dhegaystay wixii meesha ka dhacayna aad baan uga xumaaday laakiin xag la toosiyey waxaan leeyahay reeri baanu kuu nahay dhammaan dadweyne reer soomaaliland laabtay kuu garaacayaan inay yar baa tahay orod oo jamaal cali xuseen la gara fadhiiso oo shanta sane jamaal sug annagaa ku dooran laakiin kulmiye isagii baa iska dhammaan la cabiso laakiin shicibka soomaaliland bay u tahlaa maanta kubaddii maanta garoonka idin saaran tahay kulmiye haddaad nagu soo celisaan reer soomaaliland waydi ka sheekay oo runta u sheegayaa samaaleh